بسم الله الرحمن الرحيم. أرد وقيمة بن آدي آدمي سلامي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله وحين مر لبعض إنه كعيل دونا ما كنا قن دونا مركا introduction to pediatric history كاسو مركا مالين تعرض تقريبا كم ذاك مقاين وانسكو صحيح دونا إن شاء الله إنه وحين مركا كدم بيو كورسكي نمركا ستوسو بدقلي دونا an introduction to pediatrics na hordac ee markaan ka sameeyay pediatric wixii definition ga dagu horaysan ma qeexitaanka pediatrics ka marka is concerned wuxuu qusaya with the health of infants marka caafimaadka marka caruurta infants marka waxa loo yaqaan caruurta ka yar halka sano and children and adolescents marka wuxuu qusay caruurta yar yar caruurta dhexe iyo caruurta ronroon hadan si kala u dhigno their growth koritaankooda and development marka koritaanka jir ahaan and development ee maskaxaan labadaba and their opportunity to achieve full potential as adult iyo fursada ay ku gaari karaan ama ay ku noqon karaan qof weyn marka pediatric wuxuu qusayaa caafimaadka caruurta caruurta dhexe iyo caruurta waaweyn iyo koritaankooda marka jir ahaaneed iyo mid maskax ahaaneed marka development marka si sheeg karno waxaan kala u naqaanaa xagga aan ku arki doono growth and development marka ka hadlayno chapter kaasi development ina xagga maskaxda aan sheegayno oo qofka uu garaadkiisa waxyaalaha la xiriiray waxaan kala oran karnaa markaas ilmaha heer goor muuq milestones developmental milestones marka eegayno oo kale to insha Allah pediatricians hadaba field department pediatrics aan ka sheekeynin hadaba pediatricians dhaqtarka marka caruurta waa qofka ku takhasusa xanuunada caruurta marka waa medical doctors oo dhaqtar caafimaad ku half specialized kuwaas oo marka ku takhasusay and trained lot over in evaluating in qiimeyn diagnostic marka diagnosing in a gartaan and treating children in the way caruurta marka inay ilmihii raqiimeyn xanuunkiina marka ay gartaan kadibna ay daweeyeen marka pediatricians waa qofka ku takhasusa xanuunada caruurta xanuunada ciyaalka okay objective ka ma hadafka laga leeyahay hadaan eegno hadafka pediatric laga leeyahay waxa weey inuu qofka pediatrician ka u daweeyo infants children and adolescents marka ilmaha saa u dhasho ilaa 18 marka 10 jir bugta qaar waxay qori karaan ilaa iyo wax loo yaqaan 23 iyagoo u eegaya markaasi waxa loo yaqaan kala duwanaanshiyaha xagga dalalka qaar oo kareeta ama ethnicity-ga waxa loo yaqaan ama race-ka ama waxa loo noocaa hadafka labaad kale waa maxay rules of growth and development in si sax marka rules ama sharciyo sax ah loo helo kuwaas oo lagu qiimeyn karo marka koritaanka jiraanad ee maskaxaanad labadaba in marka loo heli karo inoo marka xaqi muwaaga ka eegayna xaqi sixir circumference ka eegayna xaqi inoo keenna height-ki xaqi weight-ki waxyaalahaas dhan waa rules-ka marka physical and mental care of marka mental health care of disease in ilmihi marka jir ahaan iyo maskax ahaanba caafimaadkooda la daryeelo kuwaas laga daryeelo marka xanuunada ku dhici karaan to improve in kor loo qaado children's physically marka caruurta jir ahaan and mental maskax ahaan iyo behavior dabeecad ahaan and psychological iyo nafsad ahaan and social iyo bulshada ahaan caafimaadkooda marka health in caruurta caafimaadkooda kor loo qaado jir ahaan maskax ahaan dabeecad ahaan nafsad ahaan iyo wax loo yaqaan bulsho ahaanba reduce their morbidity and mortality objective ka ama hadafka laga leeyahay waxaa kamid ah in hoos loo dhigo caruurta marka xanuunada ku dhici karaya iyo dhimashada marka kuwan waxa weeye midad marka dhowr kamid ah waxyaalaha hadafka aan u baranayno marka wax loo yaqaan pediatrics history hadan taariikh ahaan eegno marka dhaqtarka ugu horeeyay waxa la aasaasay waxa loo yaqaan 1802 iyadoo laga aasaasay marka caasimada loo yaqaan marka France ayaa marka isbitaalka ugu horeeyay oo takhasus ahaan lagu daweeyay xanuunada marka caruurta bukto lagu daweeyay building kana madisman marka eegno wakii ugu horeeyay marka waxaan oran karnaa this building that was to become the first children's hospital was not a new one marka waxa building kan wuxuu ahaa mid hore u dhisan maadaama hore u dhisnaa marka wuxuu ahaa dhismo hore u dhisan laakiin si ma aheyn wax mid cusub
oo kaliya waxaa laga dhigay oo kaliya dhaqtar ciyaalka yar lagu dabiibo marka. The founder of modern pediatrics waxaanu naqaana Niels Roesing Van Rosting ayaa loo yaqaana isagoo muddadii noolaa markaa waxaa loo yaqaana 1706 ilaa 1773 wuxuuna ahaa dhaqtar markaa lagu wuxuu ahaa markaa dhaqtar Swedish ah. Characteristics of pediatrics-ka markaan eegno sifaha uu leeyahay markaasi markaa pediatrics-ku waxaa ka mid ah the basic medicine-ki inuu qofka u hayo waxaa features-ka lagu yaqaan waxaa weeye qofka inuu basic medicine-kan uu hayo marka anatomy, physiology, pathology, biochemistry waxa la midka iyo clinical medicine-ki iyo markaa xanuunadii labadaba. A child's growing up deals with physical growth. A child's growing marka ilmaha yar koritaankiis aan eegin had iyo jeer waxay la taxluuqdaa oo ilmaha koritaan ahaan oo u sameeya physical growth jir ahaan oo ilmihiira u koro organiski organadi maadaama ay yaraane yaraayeen iyagana ay size ahaan u koraan beerka kale markaan eegno caruurta yaryar maadaama ay ku kala duwan xagga sizeka naftir ee markaa naftirkiisa laakiin koritaan uu sameyn karay functional maturations inay organadaasi ay sameyn karaan marka kuwa u qaan gaaro marka ayada xagga shaqada marka functional shaqana maturation ay qaan gaaraan marka organkii marka uu sameeyo waxa loo yaqaano uu koro inuu shaqooyinkiisa marka ay u dhameystin karaan marka xagga physiology oo waxaan ognahay sida GIT ama dheefshiidka ciyaalka yaryar oo kaleeto markay dhashay dheefshiidkoodi ma qaan gaarin waana sababtaas mid ka mid sababaha lagu diiday caruurta in xilli hore cunnada loogu bilaabo waxaa ka mid sida kaliya oo kaleeto sida immunity waxyaalahaas oo dhan marka functional maturation cognitive ilmihii xagga garaadka inuu ka koro marka xaggii garashada markaasi motor marka xagga muruqyadii and emotional iyo xagga marka niyad ahaan development in koritaan uu ka sameeyo marka koritaankaas waxaan oran karnaa xaggii garaadka ilmihiira waxa la u kala garanaya marka caqliga motorka murqadiisa in ilmihiira aad adkaan kareen an emotional development iyo xagga niyadda marka ilmihiira mar farxi karay mar ooyi karay mar markaas murugoon karay which results in difference between children which taaso results waxay taasi results in waxay keeni kartaa ama ka dhalan karay difference inu kala duwanaansho u dhexeeya between children marka caruurta and adults ee dadku waaweyn even hata among children at age marka ciyaar caruurta isku da'da hata naftirkooda kala duwanaansho ayaa u dhexeyn karaya basic medicine ka soo sheegna hadaan eegno anatomy ilmihi waxaan eegna anatomy kala marka structure ahaan ama qaab dhismaha hadal ma koritaan ku sameynaya physiology markan eegeno marka xagga shaqada iyo biochemistry iyo xagga markan eegeno marka chemicalski nutritionalis xagga nafaqadi ama metabolism ki dheefshiidki immunology xagga difaaca ama pathology xagga xanuunada hadan soo qaadan anatomy ugu horeysina change in the appearance ilmihiira ama caruurtiira wax isbedela xagga muuqaalka waxyaala muuqaalka isbedela waxaa ka mid xagga weydka miisaankiisi xagga heightka dheerarki xagga circumference of head wareegi madaxa chest iyo xagga markaa shafki ama laabti an arm iyo xagga markaan eegana markaa gacmihi and body proportions isku celcelisaan xagga jirki markaa qaybihi kale ee jirka percentageski marka xagga ilmihi waxaan eegi karnaa appearance muuqaalka isbedela ilmaha miisaankiisa waa kordhi karay dheerarkiisa waa kordhi karay madaxiisi waxyaalahaas dhan skeletal development ilmaha yar waxay sameeyeen xagga qolfoofta inay koritaan ka sameeyeen anterior fontanella clues xilligii ay marka fontanelladan hore ay markaa ay u naqaano marka disinta ay goorta xirmi karto sida caadiga ah aan hadeen wada joogno saashu Sweden la ku xixin mataa wax loo yaqaano sanad iyo waxa lagu qaasa marka 10 bilood somehow li xagga bugta qaar waxay 20 bilood bay yiraahdaan xagga 18 bilood marka less than 2 years ossification centers occurs ee meelaha ay lafaha isu bedelay marka waxa laga meelaha hore carjo iyo waxa la noocaa sahan waxa ay lafaha ay sameysmaan sida waxa kamid carpal bones ka lafahan loo yaqaana ku yaal halkan jilaqleyda oo kaleeto carpal bones oo kaleeto xagga waxa loo yaqaana marka meelo badan oo jirka carjaw ahaa oo noqon kara laf sizeka markaan eegno xagga xajmiga position of fish marka fissure organadi gudaha ku jira halkay ku jiraan marka ay ku booska ay ku yaalaan skinka xagga maqaarka muscle-ka muruqyada nerve-ka lymphatic system very indifferent age xaggaas waxa soo dhan waxay ku kala duwan xagga da'da kala duwan ee ciyaalku ay ku kala duwan yihiin and change in the proportions from the second marka fetal month to adulthood marka eegan isku celcelis ahaan laga soo bilaabo ilmaha marka stage-ka labaad ee ku jira marka ilaayo bisha labaad ilaa ilmihii to adulthood qofku in ka noqonayo kaleeto waxa harta ilmihii isku celcelisan baa sinjimka eegino ilmaha
yar qofka weyn xagga organisk way ka siman yihiin wax dibadda laga soo gelinaya ma jirto laakiin xagga marka proportionalka isku celcelisan bay kula weyihiin ilmaha markuu labada bilood yahay waxaad aragtaa madaxiisa aada ayuu u weynyahay waxaad aragtaa xagga chestiga oo kaleeta markaan u eegeyna hadii jeer waxaa loo eegaa chest circumferenceiga iyo waxaa la isbarbar dhigaa waxaa loo yaqaana head circumferenceiga at first waxaa weyn waxaa loo yaqaana madaxa laakiin marka dhexe isla ekaan doonaan marka ugu dambeysa waxaa madaxa soo yaraan doona anyway waxaa mid ka mid a inu eegno ilmihi markuu shan bilood gaaro you can see it waad arag kartaa waxa loo yaqaano markuu ilmihii uu sanadka soo gaaro labadii sano lixdii sano labaiyo tobanka sano ilaa shan iyo labaatanka inuu madaxii usoo yaraanay laabtii gacmihiiga gaabnaa lugihii inay soo dheeraanayaan marka isku celcelis ahaan ayn xagga ogeyna the child is not anatomical miniature of the adult the child ilmaha yar is not anatomical miniature is not anatomical small anatomically ama structurally ilmihii kama yaro qofka weyn kama yaro oo ma jirto wax laleeyahay wax loo yaqaana organ baa maqan oo waxaa weye dibadda hodha ugu soo baxaya laakiin proportional difference exists between the young event the old event the child and adulthood and adult isku celcelisan waxaa jira farqi u dhexeeyo ayaa jiro markaan u eegno ilmaha yar ilmaha dhexe markaa iyo waxa loo yaqaano iyo qofka weyn ayaa jira markaas okay xagga physiology haddaan eegno biochemistry during the organs development progress xilligan organiska ay koritaanka sameynayaan children face more risk factors caruurta yar waxay soo wajahaan khataro fara badan limited kidneys ability maadaama iska xadidan tahay xagga kelida shaqadeeda liristaas waxay nagu hogaamineysaa to electrolyte marka macdanti and acid base disorders marka in children maadaama kelida yihii shaqadooda iska yar yihiin xagga macdanta iyo acid base balancigii inuu meesha uu ka baxo sababto glomerular filtration gradekii wixii lasoo celinayn wax macdantii lasoo celinay iyo waxyaalihii laisku baas garanay ayaa meesha ka maqan sababtoo kelida ayaa si fiican u shaqeynin history and physical examination are greatly influenced wareysiga caafimaadka la taxluuqo iyo examinationka loo sameynayo ilmaha yar ayaa si weyn wuxuu u saameyn karayaa childis developmental stage ilmihii koritaanka uuse marxaladda koritaanka uu maraya saameyn ayay ku yeelan kartaa sida garaaca wadnaha sida cadaadiska dhiiga iyo sida marka waxyaalahan biyahan uu jirka ilmaha yar ka kooban yahay markaas waxaasoo dhan waxaa ilmaha koritaanka markuu sameynaya biyahaasi mofluidiskaas oo kale soo yaran karayaan brasherka dhiigga oo kaleeto waxa uu hoos soo dhici karaya garaaca wadnihii oo ilmihi yara 106 meelaha maraya hoos ayuu usoo dhici karaya waxyaalahaasba saameyn ayay kugu yaran karayaan markaa xagga haddaynu soo eegno nutrition and metabolismkii the dramatic growth of children during the beginning period of life demands a unique nutrition xawligan koritaankan xawliga ah oo ilmaha yar uu sameynaya markaasi bilowga ilmaha yar koritaankiisi wuxuu u baahan yahay waxyaala nafaqooyin wuxuu dalbanaya ama u baahan yahay nafaqooyin fara badan oo u qaas ah marka dramatic growth marka xawligan ilmaha yar uu ku koriyo of the children ilmaha during inta lagu guda jiro the beginning bilowga period of life marka bilowgan hore marka xilligan hore ee nolosha ilmaha yar demands wuxuu dalbanaya unique nutrients nafaqooyin u gaar ah marka provision of this special nutritional needs is complicated in marka provision inayn siino marka waa give halkaasi of this kuwani special nutritions marka nafaqooyinkani qaaska ah needs waxay u baahan tahay is a complicated waxyaalaha ilmaha yar u baahan yahay xilligaas nafaqooyinka waa iska adagyihiin haddii a waxyaalahaas ilmaha yar uu u baahan yahay uu ku koriyo aa si istiraahda waxay kugu yeelanaysaa saameynta waxaa weye immature digestive and metabolic process waxaa qaangaarimka dheefshiidkiisii iyo waxyaalihii burburintii marka enzymeskii oo kaleeto dheefshiidkii hormoon waxyaalahan oo qaangaarmaysa sameyn marka waxyaalaha ilmaha uu ku kori lahaa u baahan lixdan bilood ugu horeyso ma siin karna sababtoo dheefshiidkiis ma qaangaarin marka waa mid ka mid ah sababaha ka dambeeya inaan ilmaha yar u sameyno exclusive breastfeeding inayn u sameyno ilmihii yara yacni lixda bilood ugu horeyso inay naas keliya ayn siino waxyaalahan kale maadaama sababtan loo siin waxaa weeye waxaan qaangaarin ilmihii yara dheefshiidkiis waana sababaha mid ka mid a ilmaha yar hadda waxyaalaha qaar toxic substance soon hadduu cabo oo kaleeto ilmaha yar marka qaarkood lagama matajinayo sababaha aan looga matajinayn waxaa weeye
ديفيد كيس ما دائما ابيتيلم لي ريسك على شا اي سنقان غارن سنتي مركا وحاله بدل ما سيي لي كريس ميت كلا ان شيغ نو خا ددكو وين خي كو سميسا سن هدي وعبو كلاته ابيتيلم كي ريت وخا كو سميسا وخ لو يقان الروسيف مركا ايك بروبلم اي كو كين كرتا الميره لكن مرول ابيتيلم لي ريسك وين لبدلا وال رينيو الكريم مركا اوكي حق اميونولوجي اما الدفاع 3 to 5 months after path صدح بلود الى شن بلود كدب الماء يرمى كل شيء the diminished concentration of immunoglobulin وحا صاير هذا حدق immunoglobulin اما antibodies كي ايا صاير هذا immunological factors اي وحيا لك الدفاع كما ده the decreased function of neutrophils وحا صاير هذا الشقة دي neutrophils neutrophils كان لين وحا granules كان لا يقانا المفيل isonophil, basophil, and neutrophils neutrophils waa kaagu most adab marka abundant waa kaagu faraha badan waana ka fast line ka ugu horeeya difaac marka ayada ka qayb qaato oo acute inflammation ka jab cali marka waxaan leenahay waxa soo yaraado antibodies ka soo yaraado difaacyada kala ta immunoglobulins kala to dhan ba soo yaraado neutrophils ka soo yaraado dhamaan cells kala oo dhan ayaa soo yaraado kuwaas oo ka jab celiyo marka inta badan infection ka maadaama kuwaas ay meesha difaac ka yaraadeen علمي راح حد يسوي جيكر تقطر انفكشن هذا قهر انه قاده وحي يران كرا دمان مركا ايمونولوجيك دفاع وحاله دفاع دبا سويران كرا سويران كرا مركاس ان او دن اي كيميتكين سيده كومبلمنتري سيستم كيف كميدا ان ايا كميدا وحا كلو لي قاني تي سيلز كي ماكروفاج سيستم كدمان وحا سو دمان سويراني يعني سيكل هذا ودغنا دفاعي علمي هويدي او كلا يمد حد حصوصته او اها xanuunada hooyada ku soo dhacay oo ilmihii yaraa wuxuu ka sameystay difaac kuwaas oo maanta balaasanteeda ka gudbay kuwii dhan way soo yaraan kareen isagana hadda xanuunada ku dhaco oo kaliya unbuu ilmihii yaraa markaas iyada ah uu difaac ka sameysan kareen maadaama kuwii cusbaana wali ay si fiican u soo shaqo gelin kuwii kale hooyadana ay yaraadeen inta birerka u dhaxay ilmihii yaraa qatar ayay soo wajihi kartaa waana mid ka mid ah sababaha ciyaalka carruurta yar talaalka loo siiyay innagoo markaa qatarahaasi ka hortageyna markaa وين اوغاتا مركا why are we giving the vaccination or immunization to the children مركاس اوكي وين اغران كرت حق باثولوجي هادان سو نقونو children differ greatly from adults in pathological changes حق مركا ايغينا مركا حنونادا عرورتو مركا ايغينا عرورتو وي كدوين سي وين اي اوغا دوين ددكو واوين مركا اسبدل waxa jiro حق حنونادا مركا توصالانا دان سو قادنا streptococcus pneumoniae و bacteria كامله بكتيريين كان qasahan waa gara waxa uu naqana marka gram positive bacteria da in wiliba gram positive bacteria marka la waa alpha gram positive marka wiliba streptococcus waxa uu qaybina marka dhor nooc xagga oxygen requirement ka xagga waxaan u eegna wax loo yaqaan in waxaan u eegna hemolysis ka xagga waxaan u eegna lansophilis ka marka in according to hemolysis marka uu eegna alpha iyo beta and gamma waa loo qaybiya markaas uu loo eegayo marka waxa weey alpha streptococcus pneumonia markaan leenahay carruurta ay waxay kaga dhacday wax la yaqaan bronchial pneumonia ay ku keentay bronchos ka ayuu ofkan kaga dhaca halka adolescents ee carruurta horan dadku way weyn ku dhacay lobar pneumonia marka loop dhan ayuu ku dhacaya vitamin D deficiency haddii tamato in carruurta ay waxay ku keenay wax la yaqaan rickets ayuu ku keenay in la fee marka lugu waliba xagga hoose ee lugaha ay qalocsamaan ayuu ku keenin karaa ilmi waxa loo yaqaan wagdo ama dalbo oo kale taasina waxa weey miisaanka xagga sare maadaama lagu heeyay jilicsan yihiin marka dibna waata halka dadku waaweyn osteomalacia ku keenay lafta inay qafiif ay noqoto waa marka difference u dhaxay wax xanuunka ilmaha yar uu ku keenay ee ka weyn oo kala duwan types of disease xanuunada carruurta yar ku dhici kara marka aan eegno congenital ba ku dhici kara in waxa ilmi yar ku yimaada hereditary ba ku iman kara infectious disease are much more found among children waa kuwa ugu faraha badan ee carruurta yaryar aynu markaa iyada oo soo bokooda aynu ku aragno congenital ka waxyaalaha marka ilmihii yara oo waxyaalaha uu ku dhalanayo markaas ama dawaha kaga timaado ama waxyaalaha nafaqo darro timaada in hadna qoto hooyada de folic acid deficiency ee is benefido kale ku iman kare hooyada dawooyinka tetragenic kale haday effect ay qaadato kale to hadii hooyadii ay qaadanayso sida wax loo yaqaan marka xanuunada la mid koon eega doona hereditary waxa leh marka hidihi ay marka waalidka ilmihiisa u soo gudbinay infection disease xanuunada marka la isqa marka la soo gudbiyo ama la isqaati ama la kala qaado kuwaas oo kamid ugu siican marka touch infections congenital hypothyroidism ilmihiisa wuxuu ku dhalan karaa hypo in hoos u dhacdo ama yaraato thyroidism marka ayda
marka ilmiira taabir ay ku dhalan kariya taasna waxa keenay kartaa ilmiira in hooyada hyper ay leedahay kidibna dawooyinka ay qaadato thyroidka kidibna ki hooyada hoos u dhigay dhacaanka in ilmiira ka gudbo iyadana uu marka saa ku dhigo congenital heart disease ilmiira waxa ku dhalan karaa isaga ilmi marka wadne isku duleelo ama xagga valvesko kale to problem uu ka jiro marka malignancy ilmaha xal kansarro ay ku dhalan kariya clinical features ka xagga calaamadaha marka neegno neonate with severe infection ilmaha yar neonate ka ilmaha caruurta ka yar 28 cisho kuwaas waxa ku dhici kara severe infection inuu infection ama caabuq marka khatar ah is always weak ilmaha oo inta badan ku dhaco severe infection kala had iyo jeer waxa uu ilmaha aad weak wa aad tabcan wa marka in response xagga jeeb celinta marka la eegay ilmahu apathic wa ilmaha bila xarako sa iskay kala yala reject feeding inta badan wuxuu diidaa quudintii ama waxyaalihii la siinay naaskii but has neither vefa waxa laga yaabaa inuu yeelan karayo marka neither mid kood feefar xumad uu yeelan karayo ama ma yeelan karayo xagga WBC ga kor uu kici karaya ama uma kici karayo or other obvious clinical manifestations ama calaamadahi kaleeto ee ku muujinaya xanuunkii waan ku arkaa ama kuma arkarna diagnosis kadan eegno marka ilmihi raa sida xanuunkii marka cudurka garashadiisi ama waxa lagu diagnose kareynaa ilmihi raa varies with age xagga da'du ku kala duwanyihiin haddaan mid ka mid ah soo qaadana convulsion in children ilmihi raa oo ku dhaca marka gariir oo kaleeto convulsion ilmihi raa haduu yeesho gariir ama seizure ama waxaan u naqaan waxa fainting uu ilmihi raa uu sameeyo okay neonatal period ka xilliga uu ku jiro ilmaha 28 cisho uu kariyo waxyaalaha convulsion ama gariir ku keeni kara waxaa ka mid ah obstetric injuries dhaawac ka soo gaara xagga marka foosh asphyxia ilmira inuu naqaska uu qabto marka ama isagoo neefsanaya inuu dhasho ama uu neefsanaya miridka ugu horeeya kadib inuu ilmira naqaska uu qabto marka path asphyxia ayuu noqonayaa path asphyxia oo marka wuxuu noqon karaa antepartum iyo bottom ama postpartum saddex uu noqon karaa ilmihi intuu kafka ku jiray oo kale uu ku raago oo kale uu noqon karaa xilligii foosha uu dhalinay uu noqon karaa kadibna uu noqon karaa koodana marka congenital disease inuu ilmiira xanuun marka congenital anomaly uu ku dhasho oo kaleeto uu keeni karaa intracranial hemorrhage ilmaha maskaxda dhiig kaga furan oo kaleeto oo waxyaalaha ka fikiraysa ilmaha yar 28 cisho kaar ku keeni karaa marka waxa loo yaqaano convulsion gariir ilmaha yar ee ka yar marka 6 bilood maxaa ku keeni karaa gariir haddii switch intracranial infections marka infection caabuq ku dhaca xagga maskaxda tetani of deficient vitamin D deficiency ama tetani haddii ku yimaado ee ku kala tahay wax loo yaqaan ilmi taaso haddii ilmi yaraa vitamin D gis oo kale oo hooseeya 6 month to 3 month ilmaha lixda bilood ilaa 6 bilood jiro waxa ku keeni kara gariirka xumad marka high fever ama febrile seizure ayuu noqono intracranial infections baa ku keeni kara carruurta 3 sano ka weyn haddii aad aragto oo gariir keeni kara waxa ku keeni kara inta badan epilepsy ayaa ku keeni kara marka suuxdima waxaan noqono intracranial tumors marka fiix kaga tala ama buro kaga tala xagga maskaxda feefar xumad baa ku keeni kara marka febrile seizureska CNS infections marka central nervous system infection na ku dhaca xagga maskaxda ayaa ku keeni kara marka halkaas waxaan ku soo qaadan ilmo yar oo gariir ah haddii aad aragto waa waxyaalaha ku keeni kara aad ka fikiri karto marka xagga prognosis ku xeelaha laga rajaynayo aadan eegno ama aan ka filayno xanuunkan waa positive uu noqon karaa ama negative ama good ama bad good prognosis baa noqonaya ama bad prognosis children marka caruurta are more likely waxa aad loo jecel yahay to recover inay ka bogsan karaan after treatment from the palm fracture ilmihi raa oo kale haddii uu jabo oo la daweeyo waxaan hadii jeer jecelnay inuu bogsanayo acute infections xanuun yar oo iska fudud oo kusoo boodaa sida durayga iyo waxyaalaha lamidka ah with less sequel occurrence kuwaas oo wax complication aanan lahayn ama yari complication kooda hadda jeer of by ilmiira ku dhacay waxyaalo badan oo complication badan ama raad ama dhibaato badan kuma reebin ama duray yarba ilmiira ku dhacay ama in yar buu marka shaban ayaa in yar ku yar dhacay ama ilmiira uu jeeyo waxyaalaha soo xaranno iska ilmiira carruur la hadduu jeeyo iska bogsan kare marka waxyaalaha marka prognosis kiisa kuwaas kale iska wanaagsan bad prognosis ama negative ka markan eegno eventis marka caruurta are vulnerable waxay aad ugu nugul yihiin to certain acute disease acute severe disease xanuunno muayyan ah kuwaas oo weliba kusoo booda ah khatartoodana wata marka sudden death oo kaleeto waxay ku keeni karaan marka dhimasho degdeg ah may habeen ayaa ku dhici karto such disease xanuunada noocaas ah include waxaa ka mid ah acute sepsis oo kaleeto ilmihi raa caabuq oo kale inuu ku dhaco marka sepsiskaas oo uga iman kara wax loo yaqaan laba xaaladoodba sepsiska waxaan qaybinaa labo mid waxaan wax loo yaqaan earlier midna late
marka earlier sepsis iyo late sepsis ma kala qaybna ka earlier sepsis ka wixii hoos fooshi iyo xagga hooyada u kala yimaada xanuunada ku dhacay wiiggii ugu dambeeyay hooyada waxaa laga yaabaa inay infection ama xummad iyo xaalad noocaas ah lahayd oo kale waxaa loo yaqaan in BV-ga uu xalaas oo kale hooyadii lagu badiyo oo kale markay umulayso BV-ga faraha badan hooyada marka waa imisa front waxaa la leeyahay oo kale infection baa ilmihii u gudbi karay qasaan sida strep group B streptococcus oo kale E. coli oo kale ta kamid noocyadaas ugu sii caansan wixii late oo kale wixii ilmihii marka ayadu wax loo yaqaan waa 2 weeks waa 1 week wixii ka badan ama 12 wixii ka badan taasna waa xaalad ilmihii ra ku timid namuni oo kale off oo kale isagana ilmihii ra ugu dili karaya congenital malformation du ilmira oo ku dhasho kale to foreign body intrac ilmi wax uu liqay oo marka uu istaago trachea ama gurigi severe myocarditis kale hadii ilmira caabuq aad u daran xagga muruqa wadnaha oo kaga dhaca halista waxa la soo dhan wixii keeni kara marka waa negative in ka fikir kara marka ilmira inay dili karaan wa bad prognosis ma koran kara ilmira prevention xagga kortaga dan eegno prevention in the health care of infants marka kortaga xagga daryeelka caafimaadka ilmaha yar iyo carruurta dhexe iyo adolescence-ka waa xaraha udub dhaxaadku ah markaan eegayna waaxda ama qaybta pediatrics-ka pediatrics-ku xaalaha koorka u ah ama importance-ku ah ama udub dhaxaadku ah waxa way ugu muhiimsan waxa way kortag planning immunizations marka waxa inta badan ay muhiim tahay in loo qorsheeyo marka talaal unsupervision of infectious disease dabagal lagu sameeyo marka xanuunada faafi kara ama la isqaadsiin karayo ilmira ama u kala gudbi karayo marka talaalka waxa ay ugu muhiimsan ee ilmaha yar marka la siin karo oo kortag ah wuliba talaalku wuxuu ku jiraa primary prevention oo kortag koowaad inta si ilmaha xanuun ku dhicin in markaas la siiyo u baahday neonatal screening tests ina ilmihi yara markuu saa u dhasho ayn u sameeyno marka baaritaan tijaabo kaasan ku ogaan karno marka congenital hypothyroidism ka kala tadi ilmihi yara hooyadii ay marka thyroid lahayd wuliba ka sare ilaa hypothyroidism ka ay lahayd waxaa suurtagal ah markaas wax loo yaqaano in ilmira uu ku dhasho marka dysgenesis waxa loo yaqaano ama xagga T3T4 enzymes ka sameysmin ama cells-ki ay dhibaato keeni karta inay shaqeynin marka in laga baaro si hore wax looga qabto treat urinary tract infections ilmira ka caabuqida ama infection ku dhaca kaada maranka inkastoo carruurta yaryar marka badan ay iska yaryihiin wehleen wax infection ah inta badan aan lagu shakiyay karay markay neonate-ka yihiin acute nephritis to avoid chronic progress and renal dysfunction in laga daweeyo kale caabuq xagga kelyaha ah iniga ka hortageyna marka ilmira ina kelyihii ay fariistaan ama ay shaqeyn waayeen to prevent or reduce organ damage si aan uga hortagno ama hoos ugu dhigno wax loo yaqaano organadii inuu dhaawac u soo gaaro marka inaan ka hortagno ama haddii uu ku dhacana ay hoos u dhigno intaas waxay casharkii maalinta hore soo intay halkaas ku joojina maalinta hore kadib ardayda magnetsa awoodeed ayaan si aan nolo socdan ay ugu celinay insha Allah keenay labadna halkan ka sii bilaaban doona stages of children by age and principle of health care by age stage waxa marxaladaha ciyaalka ay maraan inagu eegayna xagga daada iyo waxyaalaha ugu waaweyn ee daryeelka caafimaadka u baahan yihiin anoo marxalad kasta marka ilmiira uu maray eegayna stages ka marxaladaha ciyaalka ay maraan xagga daada markan u eegayna waxa weeye fetal period ka kamna neonatal period ki infant period ki toddler age ki preschool age school age iyo adolescence marka 42 isbuuc ugu horeeyo ee ilmaha yar oo uurka ku jira fetal period iyo wali waxa ka sii horeeyo wax loo yaqaan embryonic period oo ah waxa loo yaqaan 12 isbuuc ugu horeeyo waxa isku soo wada qaadanaya ilmiga waxa markuu fertilization ka dhaco ilaa 42 isbuuc ugu horeeyo gestational age ku loo yaqaan neonatal period ee ilmiga waxa weeye 18 isbuuc ugu horeeyo ama 4 isbuuc ugu horeeyo infant period ku ilmaha ku sanadka marxaladda uu sanadka yiri toddler ku waxa sanadka ilaa 3 sano jirka preschool age ku waxa loo yaqaan 3 ilaa 6 jirki school age ku waa 6 ilaa 7 adolescence ku marka ay waxa 12 sano ilaa laga soo bilaabo 8 iyo 10 sano iyadoo hablaha ay marka kala duwan yihiin iyaga dana fetal period ku waxa qaraa from fertilized ovum forming to delivery wa halka ay marka bacriminta ay dhacdo eggi ay isu tagaan waxa loo yaqaan iyo sperm ki kadibna waa zygote illa ilmaha intu ka dhalanayo 40 isbuuc xagga geenka ku arki doonta 42 isbuuc 38 ilaa 40 bilira markasta waxa lagu daraa wax loo yaqaan last menstruation period inagu eegana last menstruation period LMB maadaama inuu marka garan kar halka 2 isbuuc ay laga daraa anyway xilligaas ilmihi muxuu u nugul yahay marka
oo ilmihi markaa uu calool galo ilaa iyo intuu ka dhalanayo markaas. Wixii u nugli waxaa loo yaqaan easy abortion, si yar oo fudud oo ugu dhaca waxaa loo yaqaano markaa quban oo ilmihi ugu dhaco, ama malformation ilmihiina si qaldan u sameysma markaa. Formed by any risk factors, markaa wax kasta oo markaa waxa markaa khatar ayuu ilmihiina ugu jiraa. Xilligaas waxaan u baahanay in la marka health care waa maxay daryeelka caafimaad uu sameyn karaan ilmihi. Pregnant women and fetus, in hooyadii iyo ilmihii yaraa uurjiifka labadaba la ilaaliyo. Innagoo markaa dawooyinkii pregnant safe drugs, innagoo siinayna markaa dawooyinkii loo yaqaanay markaa xagga uurka safe ku ahaa hooyadii marka la siinayo ilmihiina, maadaama uu markaa kuwan waxba yeelin ilmihii, bartaasna kasoo bilaabna daryeelkiisi. The other hand, hooyada waxaan sameyn karaa waxa loo yaqaan si malformationka uga hortagno in hooyada la siiyo markaa fitamino, markaa sida iron t folic acid key waxyaalahaas oo dhan la siiyo markaa iyada la siiyo si looga hortago waxa loo yaqaano in malformation uu dhaco. Fetal period key waxaan markaa intrauterine life hadii laga soo first trimester waa 12 isbuuc oo hore, xilligaasna waxaa u naqaan waxa loo yaqaan embryonic period key. Second trimester waa 13-18 isbuuc. Third trimester waa 29-40 isbuuc. Labadan dambe marka la isku yiraahdo loo yaqaano waxa loo yaqaano la yiraahdaa marka fetal period. Neonatal period key waa from umbilical ligation, marka ilmiga saa xun rato looga gooyo, to 28 day after the birth, ilaa iyo 18 cisho markuu dhasho kadib. Ilmihii marka saa dhasho ilaa 18 isbuuc ugu horreeya. Features-ka waxyaalaha ilmaha ku iman kara waxaa ka mid ah ilmihii xaalado garan waxa ka beginning independent living, ilmihii xilligan wuxuu bilaabay nolol uu cidna ku tirsanayn, sababta marka hore hooyadii buu ku tirsanaa, nafaqadii wax walba cunuu ka heliya hadda, laakiin dunidii buu yimid. The physiological regulation ability and adaptation of synchronicity are very poor, ilmihii xagga physiological ahaan shaqadii markaa jirkiisii iyo la qabsigii markaa marxaladan cusub waxaa weye aad ayay ugu adagtay. Ilmihii waxaa weye wuxuu yimid meel kulul buu kasoo baxay dibadduu yimid, xilligan xagga temperaturekiisa kaleeta ilmihii waxaa weye u nugulyahay inuu ilmihii yaraa waxaa loo yaqaan hypothermic uu noqdo, oo markaa heerkulkiisa inuu markaa hoos u dhaco kaleeto, waxyaalo badan ayaa markaa soo wajihi kara, aad bay u adag. The morbidity and mortality are very high, marka morbidity xanuunada ku dhacay and mortality dhimashada are very high, aad ayay u sarreysa ilmihiira marxaladan neonatalka loo yaqaano. Dhimashada guud ee caruurta markaa 5 ka yar wuxuu ka yihiin neonatal periodka and neonatal deathka 30% bay ka yihiin, 30% waa maxay 30 ayay ka yihiin, weliba 24 saac ugu horreeya ee dhimashadooda aad ayay usii sarreysaa. Health care, daryeelka caafimaad inuga baahan waxaa weye enough nutrition, nafaqooyin ku filan ilmihiira in la siiyo markaa. Proper nursing care, ilmihiira si fiican markaa in loo daryeelo oo hooyada markaa maaska iyo waxyaalaha ay siiso. Prevention of disease, xanuunada xilligaas ku dhici kara oo dhan laga hortago. Xanuunada xilligaas waxaa uga iman kara neonatal periodka ilmihiira haddii uu naqasko kale uu qabto oo kaleeto, waxyaalaha marka oxygen-ti waxyaalaha maskigan ama incubator waxyaalaha lagu xirayo oo dhan ayay uga iman kartaa markaa. Neonatal periodka, prenatal mortality is influenced by prenatal mortality very or surrounding marka natal mortality influenced, marka waxa weye ilmi inta uurka ku jira intuu dhalanayo oo dhan waxyaalaha soo wajihi kara waxa weye waxyaalaha saameyn kara waa prenatalki intuu ilmira uurka ku jiray, waxa loo yaqaan xaalada xagga wax uga yimaado intuusan dhalan marka ilmira intuusan dhalan, xagga hooyadii iyo weliba xagga ilmihiira xaaladaha imaan soo wajihi kara waxa weye mid uga timaada xagga urka uga timaada, mid xagga hooyada ka timaada, iyo mid xagga ilmihiira xaaladiisa ka timaada marka xaalada ka yimaada. And by circumstance surrounding delivery, iyo marxalada ku wajahan ama ku wareegsan xagga markaa ilmihiira markaa xilliga u dhalanaya. Diseases markaa xanuunada associated with, inta badan xanuun waxaa la maxalmaano inuu ilmihiira ku yimaado preterm birth, inuu waqtigiisa waqti kasoo horreeya uu dhasho markaa sidkii isagoo dhammaan, low birth weight, ilmihiira miisaan yar uu ku dhasho kaleeto, and intrauterine growth retractors, inuu ilmihiira xagga koritaankii uu dhibaato kaga timaado markaa xaggii wax loo yaqaano xaggii uurka markaa. Intrauterine growth retraction, ilmihiira xagga uurka buu ku jiro ayaa xadidmaysa ama yaraanaysa wax loo yaqaano koritaankiisa inuu hagaaso ama uu hoos u dhaco. Waxyaalahaas intrauterine growth restriction keeni kara waxaa ka mid ah placental insufficiency, ilmihiira xaggii mandheerta ayaan ku filnayn marka hayada ah ayaan ku filnayn, oo nafaqadii iyo waxyaalihii dhiiggii wixii kasoo gudbayay oo kale ayaa iska yar. Hooyooyinka inta badan marxaladda noocaas ku dhacdo waxaa ka mid ah waxaan u naqaano hooyada hypertensiveka oo kaleeto.
هايبرتنسيف كو كلاتو حاس صورت قلنا قنقري وحلا هلو يقانو إن و هاس ودعو وحلا يقانو بلاد فلوغ ويرادة كدبني إلمي را نوتريشن كنال غاري وسكيرا predisposing the fetus to asphyxia حالادة مرحلات كي يمادو إلمي كراتو إنو asphyxia إكو تمادو سفير congenital malformation كل إلمي را هدي وكل رشاق كلاتو iyo overwhelming early onset neonatal infections iyo xanuunno marku ilmihi raa early neonatal infections marku ilmihi raa the first week ugu horree marxaladda soo wajaha marka infection ama caabuq ku dhaca neonatal period ka wa promoting optimal medical practice before during after delivery promoting optimal medical practice ilmihi raa wuxuu inooga baahan yahay in aan kor u qaadno u dawo marka ayada habka ugu wanaagsan een ilmihi yara marka u daryeelno habka ugu wanaagsan caafimaadka ilmihi yara inuu u daryeelno intuu san dhalan marka uu dhalanayo iyo marka uu dhasho kadib routine delivery room care ki inay ilmihi yara qolka uu ku dhalanayo markaasi inay markaasi ilmihi yara marxaladda ama qolka uu ku dhalay marka uu ku dhaxdhasho inuu ku daryeelno koow ilmihi yara marka waxaan u sameynayna clear mouth and pharynx of fluid inay ilmihi yara afki iyo cunihi fluid scan ama amniotic fluid ku jira in ka soo saarno antiseptic markaas yada inaan ilmiga u isticmaalo xagga maqaarkii iyo xagga marka cord care-ki ilmiga marka in si wanaagsan marka inaan daryeelo marka xunrta in ka gooneyno oo kale ta markaas antiseptic inaan u marino oo kale ta waxa loo yaqaan inaan marka tetracycline tu xeelin la midka ah u adeegsanayno indhihi iyo marka meelas waxa kale oo aan samayn karno xaqii marka koodka in jirno oo kale oo waxyaalahan si adeegsan karno waxa weeye in marka xunrta in jirno kadibna ay si eegna ilmihiira marka ay eegno waxa weeye in blood for in blood oo zero kale dhig ka soo socda 15 blood oo kale marka koodka ka xataa hadii ilmi naqsku u heeno kale waa dib dhigan karta marka inay dib u dhigato oo kale oo wixii kale oo dhaas ka soo qabsato ayaa inta badan ayaa ku wanaagsan breast or bottle feeding haddii ilmiga hooyadii aan noosha caafimaad qabtay inaad kala siiyo haddii hooyadii dhimato kale ilmiga waxaan siin karaa wax loo yaqaan erayn siin wax loo yaqaan bottle feeding marka u sameyn in that period ko after delivery until 1 year ka ilmiga waxa marka ilmiga marka saa u dhasho 28 gacsho ilaa sanad ka horeen u naqaana xilligaas waa rapid growth period wal ma xilliga sanadka koowaad oo sanadka ilmaha koritaankiisa xilliga ugu sarreeya ama ugu fiican laba marxalad bay leedahay koritaankiisa ugu wanaagsan yahay waxa weeye sanadka koowaad iyo adolescence marka uu noqdo waa labada shay first brain growth xilliga maskaxda aad ayay u kortaa nutrition and energy fund ama nafaqada iyo tamarta u baahan ilmiga aad ayay u sareysaa digestion and absorption function abwa dheefshiidkiisa iyo ilmiga waxa la yeeyay nuugitaankiisa labada aad ayay u liitaan ayay u liitaan marka ayada passive immunity gradual drops difaaci hooyadii uu ilmiga kale yimid waxa si tartiib ah ayuu meesha uga baxay haddaba in inaga maxaan u baahanahay healthy care dareenka caafimaad sameynaya maxay enough nutrition nafaqo ku fiican marka ilmiga ku filan in la siiyo prevention of disease xanuunada laga hortago basic immunity ilmiga marka sa talaalada iyo waxyaalaha lamidka ah in aynu siino toddler age ku xanuun qana ilmiga from 1 to 3 years old ilmaha marka dhasho sanadka koowaad ilaa sanadka saddexaad ba toddler age ka loo yaqaan toddler marka toddler age ki growth becomes slow ilmi koritaanka soo soo yaraanaya more vigorous ilmi hadu soo adkaanaya contact more objects shayad fara badan ayuu ilmi yara soo qabsanaya intelligence develops fast xilligan aqligiis ayaa aad u koray ilmi yara ilmi sanadka markuu ilmi yahay sanad jir ilaa 3 jir markuu u yahay aqligiis ayaa aad u sareeya markaas health care daryeelka caafimaad ilmi xilliga inooga baahan yahay enough nutrition nafaqo ku filan la siiyo prevention of disease xanuunada laga hortago prevention of accident in shilalka ilmiga laga ilaaliyo sababtoo ilmiga ma daawo raad dhaqaajis oo hadda u yahay meelo badan ayuu tagtay karaya marka accidentiskiisi inaan ka ilaalino marka preschool age ka marxaladda loo yaqaan waa 3 sano ilaa iyo waxa loo yaqaan 6 ilaa 7 jir baa loo yaqaan growth becomes slower koritaanka soo aad ayuu hooseeyaa more mature intelligence xilligan aqligiisa aad ayuu markaas u sareeyaa oo aqligiisa xaggiisa waxa weeye aad ayuu markaa u qaangaaray strong desire for knowledge ilmiga maadaama 3 sano ilaa 6 ilaa 7 jir u yahay haddii wuxuu aad ugu hamiyaa oo jecel yahay xagga aqoonta imitating adult behavior xilligan wuxuu matalayaa ilmiga
dabeecaddii waalidkii. Character form xilliga ilmiyara wuxuu samaystaa hab dhaqan u dabeecad u gaar ah iyo ilmiyara xilligan uu samaystaa. Health care daryeelka caafimaad xilliga maxuu samaynayaa? Enough nutrition ilmiyara inaan siino, waxaa loo yaqaan nafaqo ku filan, prevention of disease xanuunada inaan ka hortagno, prevention of accidents-ka shilalka marka khatarihiisa wajiyo ilmiyara aan ka ilaalino, a good habit training. Xilligan waxa ugu fiican waxaa weeye ilmaha yar 3 sano ilaa 7 jirka marka uu yahay, a good habit training, marka caado wanaagsan ama habdhaqan wanaagsan ilmiyara in lagu tababaro. Waana xilliga ilmaha yar, caruurta xilliga la yiraahdo salaadoo kale lagu garaaci karayo oo waxaa weeye oo kaleeto xilliyadan oo kale waxa loo yaqaanay, maadaama uu imitation uu qofka character dabeecad uu samaynayo, waa xilliga marka waxaa weeye waxa wanaagsanna la fari karayo, waxa xunna laga reebi karayo markaa ilmihii. Okay, school age-ka markaan ka hadlayno waa 6 ilaa 7 jir ilaa iyo waxa loo yaqaan adolescence-ga, waa xilligii school age-ka ilmiyaha waxbarashada lagu dari karay. Marka growth becomes relatively steady, xilligan koritaanka ilmiyaha wuu istaagay 6 jir ilaa 7 jir ilaa iyo ilmaha intuu ka gaaray 12 sano, xilligaas waxay uma kordhaan, koritaankiisa inta badan wuu istaagaa. More mature intelligence develops, caqligiisa aad ayuu ilmiyaha waxa weeye uu garaadkiisa u koraa. Increase the self knowledge, hadda waxa aad u koro waxa loo yaqaana jacaylka uu u qabo ama hamiga u qabo xagga waxbarashada. Decreasing incidence of disease, xilliga waxaa yaraada xanuunada ilmiyaha xilligan ku dhacaya. Wuxuu daryeelka caafimaadka xilliga inooga baahan health care waa maxay? Good nutrition, nafaqada wanaagsan buu inooga baahan yahay. Prevention of dental caries, xilliga waxay ka hortageynaa suuska ama waxa ku dhaca oral health care, markaa suuska ku dhacay ilkaha, sababtoo xilligan ilmihii 6 jir ilaa 7 jir ilaa 11 jirka uu yahay xilliga caadiga in lagu tababaro, markaa caadiga. Prevention of problem in psychology, in laga hortago dhibaatooyinka xagga nafsad ahaan ilmiyaha soo geli kara psychologically. Ilmiyaha xilligan wuxuu u baahan yahay in nafsad ahaan dhibaatooyinka soo gaari kara ilmihii inaan ka hortagno. Markaas emotions, iliyad ahaan and behavior, dabeecad ahaan ilmiyaha xilliga inaan ka ilaalino fikirkiis inuu soo bandhigi karayo ilmiyaha, waxaa in cadaadis la saarin ilmiyaha, waxaa xilligan in dhibaato iyo culays marka iyada aan loo geysan. Emotions-ka xagga niyadda ilmiyaha in la eego, feelings-ka waxyaalaha uu dareemayo, iyo markaas xilligan oo dhan dabeecaddiisa dhaqankiisa waxyaalahan oo dhibaatooyinkaas in ilmiyaha laga ilaaliyo si cuqdad u qaadin. Si waa xilligan wuxuu ilmaha ku iman kara wax loo yaqaan mood disorders oo kaleeto, xanuuna xagga la taxluuqa xagga niyadda ayaa ilmiyaha soo wajihi karaya markaa iyada. Depressions baa ku iman kara, manic buu ilmiyaha noqon kara waxyaalahaas dhibaatooyinkaas oo dhan. Adolescence ugu dambeyntii haddayn u gudagalno, from the second sexual character, sexual characteristic marka ilmihi xilliga ay soo muuqdaan ilaa iyo intuu si fiican ilmiga qaangaarayo, xilliga waxaa weeye sexual mature and growth istaba, xilliga koritaanka marka ilmihi ayuu istaagaa. Marka ilmihi xilliga waxa adolescence waxaa lihi qaangaarkii lagu garanayo dhimaha ilmihi xilliga waxa haddii gabar ay tahay waxaa lihi sexual characteristic female lagu garanayo hadduu meel u yahay sida oo kaleeto, ilaa ilmihi intuu marka koritaankii uu ka istaagay. Gaaliska waxaa lagu tilmaamaa 11 jir ilaa 12 jir ilaa 7 jir ilaa 8 jir baa la yiraha, inamada waxaa la yiraha 13, 14 ilaa 20 ilaa 20 jir. Fijiriska xilliga waxaa the second fastest period of growth and development, waa marka labaad ilmaha koritaankiisa ugu sarreeya waxaa weeye xilligan marka hore waxaan soo sheegnay sanadka koowaad, haddana waa marka labaad. Xilliga waa xilliga waxa loo yaqaana inanta iyo inanka, xilliga waxaa la yiraha xilliga inanka uu xagga dheerarka ama koritaanka marka la yiraahdo inanka ayaa aad u dheeraada markaa, ama xagga koritaanka ilma inanka ayaa ku fiican, sababtoo ilmaha inanta markay xilligan qaangaarkeeda markuu soo degdego hormoniska qaarkood ayaa waxay ka qayb qaadan ilmihii in waxa loo yaqaana dheerarkii oo kaleeto iyo markaa inantii uu ka hor istaago. Marka growth and development si fiican inshaallah ugu sheegi doona, xilliga waxuu ilmiyaha kaaga baahan yahay enough nutrition, nafaqo ku filan siiso, health care of adolescents, inaan ilmiyaha xilligan daryeelno, education ilmiyaha xagga markaa iyada wacyigelinta caafimaadka xagga waxbarashada, waxyaalo fara badan ilmiyaha xilligan lagu tababara markaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Cashirkeena halkaas inshaallah naga eegyahay, isla isbuucan gudihiis ayaa inshaallah casharkii labaadna aan idiin soo raacinayaa. Waxyaalihii aada garan weydaan ama waxaa weye inshaallah waad ila soo xirinaysa, isa weydiin kartaa xagga markaa whatsappka ama mobilka toos iga soo weydiin doontaan.
insha Allah marka aynu isku soo noqono ayaan discussion ka gali doona. Waxaan idin rajeynayaa marka qeyr. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.